gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wada jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xilliga kala guurka doorashooyinka, ammaanka, iyo xaaladda guud ee haatan ay siyaasadda dalka Soomaaliya ay ku sugan tahay. Siyaasi Cabdiraxmaan waxa uu ayaan dara ku tilmaamay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggii ka midka ahaa maxaabiista. Siyaasiga ayaa waxa uu dowladda ku dhaliilay habacsanaanta dhanka laamaha amniga iyo sida ay ugu suura gashay rag maxaabiis ah in ay ka dhex dagaalamaan xabsiga ugu weyn ee Soomaaliya iyo weerarkii kale ee lagu qaaday xarunta ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta 12ka Abriil ee Muqdisho. Sababtii maalin dhaweyd ciidan ayaa la weeraray, xaruntan lagu weeraray xisbiga waa la qariyey. Warbaahintii tiina cid inii sheegta ma jirto, waxa ka ogtihiina jira maya, waa la qariyey. Xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhigii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaab oo meesha ku jira, ujeedo kale ma ahayn. Waxbayaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda. Waxaan kala garlaanahay taliska nabadsugidda inuu yahay shabaab iyo inuu yahay tali Soomaali u shaqeeya, waa la kala garlaaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabadsugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda, gaar ahaan oo ayagii iyo shabaabkii la kala aqoonwaayay. Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu u soo jeediyey in uu dhiso xukuumad taya leh si uusan dib ugu dhicin shirka wajiga saddexaad ay u wada madalsan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu wado in 15ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Dhuusa Mareeb ee gobolka Galgaduud. Sida ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusa Mareeb 15ka bisha Dhuusa Mareeb 3 si loo fashiliyo shirka isaga ah, ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Saas daraaddeed waxaan leenahay Dhuusa Mareeb si u dhacdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad, isagu waa madaxweyne, howlmaameelka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha. Laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare, dhis xukuumad hoggaamisa xilli kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la-aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay mucaaradka ku dhaliilayeen arrimaha doorashooyinka dalka, siyaasadda xilliga kala guurka ah, iyo ammaanka guud ee dalka in ay ka gaabisay dowladdu. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.